وصبحنما خميسة تاريخ دون يكو بيغان تهي السقال يتبان كبيش نوفمبر سنة دلبوكوني لباتنكا كسو دباد ورك صبحنما شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا رئيس الوزراء كحجين كصوماليا مدني مهدي محمد جوليد قدر أيها الشيخ إن دور رشيد صوصعت إلى فيلا يعني قبسون طهران تسنة دلبوكم كو إلى باتنكا أي كوحدي سكسو بحي دونان وريق كوات يدو أسنجرين وحمد مدوى مار وعرور أردي أهو قد بين يتياتر كخرنكا مهدي جوليد أيها وحا وتسال أسو قاتي دور رشوين كي قبسون من مامور قبل جدل الشيخ إن يتابع سيهين دولد الدحي سيدا قل مدوك إيهير شبيل أي دولد مقونستي وحونا آمين سيها إن وحي هالكاسي كدعي أي كدعي دونان دور رشوين كقودي دالكا qodobada ardayda laga soo aruriyay iskuulada magaalada Muqdisho ugu jeediyay tiyaatarka qaranka ayaa waxa kamid ahaa in wixii ka dhacay saddexda maamul goboleed ay filanayaan in ay dhacaan mar kale si hore looga sii wado geedi socodka dalka sidoo hadalku dhigay dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ayaa tusaale idin kugu filan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa ay shireen tartan baa dhacay la isma lahayn sida ay wax u dhaceen ayaa wax u dhacayaan isbeddel baa dhacay madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen wareegga koowaad ayuu aqlabiyad uga soo baxay mar labaad waxaan ogeyn galmudug qorqor wareegga koowaad ayuu aqlabiyad uga soo baxay مرسي دحاد وحان اوغين هير شويلة عالي قودلاوي وريقي كواد ايو كسو بحي مارك واحيليجي وريقي كواد اي لابوكوني لاباطن يان لود دايما لاان ايو مهدي محمد قوليد كويري اردي لغسو اروري اسكولاد كمقالاد مقدشو اسوغو اوغو قد بينا يتياتر كقرنكا هاي جين واعين ان وريقي كواد او ان مدمدو لهين ان هوري وسي ودنا هوري سوحك دالكاني او باهن يهي ايو سي راعي هذا الكيس مهدي محمد قوليد قدر في كستبه هذا الكمهدي قوليد ايو كسو هذا يحلي مشرحين تمعارك اي بقادعين gudiyada doorashada oo ay soo magacaawday dawladda waxaana la filayaa in ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho isla markaana ay ka arinsadaan sidii ay ka yeeli lahaayeen mucaaradka ayaa muddo 4 sano ku dhow baraha bulshada la taagnaa Cabaad iyo Calaac al-Joogta ah warkoodin uu macna beelay xitaa heer maala yaacni ay ka gaareen mucaaradka waa Tiwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku baroortay in suud iyo saraawiil laga xaday waana wax uusan ku hadlin siyaasi hami weyn kale hoggaanka dalka labada shakhsi ee mucaaradka ugu saameynta badan waa Shariif Sheekh Axmed oo asaga dhaqaale xumo baahsan la daalaa dhacaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna ah nin akadeemiga badanaana aan baraha bulshada ka soo muuqan kaliya marka ay munaasabad jirto mooye ragga mucaaradka baahdilay ee baraha bulshada iyo caruurta Facebook ku dhex milmi ayaa waxa ay kaliyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Mahad Maxamed Salaad Sambolulshe iyo Axmed Macalin Fiqi oo asaga biryahan dambe dib u gurasho sameeyay kadib markii uu hoos joogo naqdi qorqor oo la ogyahay in uu asagana hoos joogo sii yahay Farmaajo iyo Fahad Yasiin ragga mucaaradka waaweyn sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa inay cududooda siyaasadeed mideeyaan ragga mucaaradka ah ee aan macnaha lahayn nagooni ugu baxaan markaasi waa macquul inay u baabac dhigaan awoodda kooxda nabad iyo nolol oo ayaga hadda qaarka u saaran in hoggaanka dalka ay sii haystaan Mahdi Guuleed ayaa warka u dhameeyay mucaaradka xitaa u sii sheegay natiijada kasoo bixi doonta doorashada taas oo la macnaha ayaa wax naga qaadi kara waxaan doonaa ayaan idinka samaysanayna dhanka kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka hadlay hadal maalin ka hor kasoo yeeray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Mahad Salaad ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u dhignaa problema aan indhowed ayaa waxa warbaahinta u sheegay musharrixiinta waxaan leeyahay hawlwelina aniga ayaa meeshii idin jooga cid idin dhacaysa ma jirto Mahdi Guuleedna caruurtii dugsiyada hoose iyo dhexe ayaa waxa uu maanta u sheegay in ay qabanayaan doorasho wareega koowaad Farmaajo uu ku soo baxayo sida doorashooyinkii Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle hadalka Roble ayaa waxa ka muuqda in doorashada soo socota xoog iyo boob lagu qaadan doono Mahdi Guuleedna waxa uu sheegay in doorashada soo socota uu Farmaajo ku shiban doono hadaba waan u joognaa hadii Roble iyo Mahdi ay Farmaajo dadku xoog kula dulsaari karaan hanjabaada Mahad Salaad ayaa qayb ka ah hanjabaadihii aan ficilka la socon ee looga bartay 4 sano ee la soo dhaafay kooxda isku sheegtay mucaaradka dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay daqiiqadihii ugu dambeeyay ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad loogu mahadcelinayay dadkii ka soo shaqeeyay manhajka waxbarashada Soomaaliya taasoo ka dhacday tiyaatarka qaranka ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa habeen hore lagu daadiyay xaafadaha ka agdhow tiyaatarka qaranka waxayna subaxnimadii xireen inta ugu badan wadooyinka magaalada Muqdisho hase yeeshee waxaa munaasabadaasi ka baaqday madaxweyne Farmaajo munaasabadaas ayaa waxa madaxweynaha bedelkiisa ka qaybgalay ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kaas oo weerar markale ku qaaday xubnaha mucaaradka ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababtii ugu baaqday munaasabadan madaxweyne Farmaajo waana wax mararka qaar dhaca in madaxweynaha xilli dambe uu ka baaqday munaasabadaha qaarkood dhinaca kale waxaa maalinimadii shalay baraha bulshada lagu baahiyay caruur saqiira oo ciidanka madaxtooyada u diideen iskuulaadka u dhow tiyaatarka qaranka iyo muuqaalo laga soo duubay arday si rafaad ah lagu geeyay munaasabadda si madaxweynaha ula hadlo inkastoo aysan caddeyn haddana dadka qaar ayaa aaminsan inay suurtagal tahay in madaxweynaha uu dhibsaday qoraaladii sawiradii iyo muuqaaladii shalay si wax laga baahiyay ardaydii dhibaatooda la kulantay intii ay socotay qabanqaabada xafladii uu ka qaybgali lahaa madaxweyne Farmaajo iyo kuwii wadooyinka laga xirtay ee dib looga celiyay iskuulaadkii u soo kalaheen ilaa ay hadda fiilada Soomaaliya ma aysan faahfaahinin baaqashada madaxweyne Farmaajo ee munaasabada ka dhacday tiyaatarka qaranka dhanka kale dawladda federaalk ee Itoobiya ayaa bilowday qorshe cusub ay ku qancinaysaa madaxda dalalka Afrika oo iyaga walaal xoogan ka qaba dagaalka ee xukuumadda Abiy Axmed kula jirta maamulka Tigreega
رئيس الوزراء كحجين كإثيوبيا أهنا وزير كاريمه ديودا أي مالمه أودن بي سعدالو كومر أي دلال أفريكانا سي هوس لوغد إيغا ولاع مدحدة أفريكي كقبان دقال كاسي دي ميكي مكوني أي مالمه كهور كل مكال دوان لقاتي مدحدة وغس رئيس دالك يوغاندا إسوغونا شالي مغالا دا كيغالي أحرونت الرواندا كل كل من مدحبينا هدال كاسي باول كيغامي ولن كان يالوغا هالي حالة دا حكيران إيغو بالكتيغريغي إي وقوي إثيوبيا ولوغدي تدوادي أودن بي سيكا سعدين دقالو رحي عيدمدا فدرالكا يكو مامل كتيغريغا مدحبينا هالرواندا باول كيغامي أي مسؤول كإثيوبيا أموجي سيد حيلغاني لوغو باهايا إن ود يحسلوني دا لغو سعيلي حالة دا إثيوبيا iyadoo oo la qaboojinaya dagaalka sii xogaysanaya ra'iisul wasaaraha xigeenka Itoobiya ayaa isaguna ku dooday in dawladda federaalka ay wado howlgalo sharci lagu soo celinayo taas oo qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda Abiy Ahmed ku qaanacinayso madaxda Afrika dagaalka dawladda federaalka iyo maamulka Tigreega ayaa u muuqda mid ka sii daraya xilli ay socdaan dadaalo lagu rabo in lagu soo afjiro inkastoo ay ka madaxdeeyayso xukuumadda Abiy Ahmed oo khilaaf xukun kala dhaxay madaxda TPLF shabakada sirta media oo dadaal dheer ka dibashay magacyada iyo beelaha ay ka soo jeedaan saraakiishan ee oo faahfaahin yasi ka buuxiyay gudiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed arintan oo fadhiixad weyn ku ah kooxda nabad iyo nolol ee ayadu damacsan in ay boobto doorashada 2022ka dalkana ka qabato doorasho gacan ku rimisa oo uu ku shibto madaxweyne farmaajo asaga ay ku adag tahay inuu xilka madaxweynaha ka dego maadaama madaxtinimada ay noloshiisa wax weyn ka bedeshay sida inuu hanti badan oo shacabka ay leeyihiin uu ku arursaday magaca dowladda iyo in uu bedelay muuqaalkiisa asagoo dib dhalinyaranimo ugu laabtay oo bidaartii weynidna iska daboolay sida awgeed madaxweyne farmaajo si aan uga bixin filla Soomaaliya ayuu geed dheer iyo mid gaaban boo fuulay una diyaar garoobay dagaal dhig fara badan ku daata asagoona ciidamo fara badan ka keensaday dalka Eritrea wuxuuna wacad ku maray inuusan ka bixi doonin filla Soomaaliya hadaba gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu Fahad Yasiin soo qortay iyo beelaha ay ka soo kala jeedaan ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Xasan Maxamed waa korneel ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa madaxa waaxda diiwaangelinta ee NISA qabiilkiisana waa Abgaal Cabdirisaaq Cali Kaahin waa kabtan ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa madaxa barotokoolka xafiiska agaasimaha NISA qabiilkiisana waa Raxaween Garaad Yuusuf Maxamed waa laba xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa taliyaha ciidanka gudoomiyaha maxkamadda sare beesha uu ka dhashayna waa Isaaq Anas Cabdul Casiis Maxamed waa hal xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa xogayaha qaaska ah ee taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yasiin qabiilkiisana waa Gugundhaba Jajale Yunis Xasan Xuseen waa hal xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa qaybta kaalinka NISA qabiilkiisana waa Reer Xasan waxa ay qaraabo dhow yihiin Fahad Yasiin dowlad goboleedka Hirshabeel ayaa waxa uu ka soo xishay Fahad Yasiin Nuruddin Ibrahim Aadan Sani waa laba xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa madaxa la dagaalanka argagixisada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirisaaq Qaasim Maxamed waa nin ka tirsan jiray kooxda Al-Shabaab haddana ah hal xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa taliyaha NISA ee degmada Baydhabo qabiilkiisana waa Shanta Caleemood dhanka dowlad goboleedka Galmudug Fahma Maxamed Xasan waa laba xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadeedu waa madaxa waaxda dibadda iyo qaybta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho beesha ay ka dhalatayna waa Habar Gadir Sacad Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire waa hal xidigla ka tirsan hay'adda NISA shaqadiisa waa taliye ku xigeenka Galmudug ee NISA qabiilkiisana waa Mariixaan media